taagan tahay marka guusha iyo gobnimadu waa nagu soo socota dawladda federaalka Soomaaliyeedna maanta ma ay haysato waxay cuskato maanta baaritaan hadii la sameeyo oo adinkiina ikhtiyaarta Soomaaliyeed ee gobol walba iyo state walba oo dalkan ka soo jooda baaritaan sameeysaan maanta ma jiro meel saddexda gobol ee Jubaland looga soo horjoodo doorashada maanta ka qabsoomaysa Jubaland ma jirto hal qof ah oo maanta intuu soo istaagay dhihi karo arintan ma shaqeynayso ma jirto aan ka ahayn xafiiska prime minister iyo maxamed oo kanaal siyaasadda ah walaal ku soo celiyay maxamed wa maadsan tahay wa maxamed oo en dark force iyo kaadi mubarak baan ka horaysiin kadib dark force iyo xalanaan isku xujin mubarak soo dhawow waxaan ka hadlaynaa waxa hadda Somali discourse ga dhaxyaalo u badnayd un arintan hadal haynteeda en marka soo dhawow ee iga yara horaysiin qof hawl yar baan qorayaa insha Allah ay dark force soo dhawow هاي نادر أولي مخلص تمان وكس كي هويو وحنو كو هاينا أدي كو فضودين يا إناد كو شاقايساتو فيسبوك أريس يا هولها كالي أدي كو استعمال يا كمبيوتر كاقا أما موبيل كاقا عانتا أو أمركا سيادو سي دحمريسي سيرفر يا لدل كدبت ديسا كاسو أن وحلو كيشنا كو قبسن دورين وحا كالو أدهلي كرتا أدي كيار دقالي أو بدن وحكو أولا فضلان نالصو حجيد si aad u bilowdo safarkaaga digitalka aad u aragtay maxamed oo in si wada jir ah oo aan matqana la laabsha lahayn oo waqti la dilay aan lahayn ay guud ahaanbo ay beeshisade iyo hal mar intii uu soo gudbisay oo ugu wareejisay ugaaska ugaas maxamed yarow taasa marka yaani waxay ku muujinaysaa mowqifka bulshada laga soo bilaabo degmada xudur ee gobolka Bakool ee xuduud kala ah ilaa ee Raskamboni in mataqana bulshada joogtay aysan marnaba isan wax dood ay muran aysan ka gelin koodar soo waxa dhici doonto waxa weeye markii la magacaabo 25ka markii la doorto madaxweynaha Jubaland waxa ummada guud ahaan reer Jubaland ay isugu imaan doonaan location weli lama cayimin luguna heshiinayo guud ahaan luguna dhisayo wax alla wixii tabasho ah oo ku saleysan guud ahaan state-kaas si mataqana horumar iyo development wada jir ah iyo heerarka ummadaha ama gobolada kale iyo state-yada kale ay gaareen haday tahay arrimaha mataqana doorashooyinka heerka deegaan iyo ilaa iyo heerka degmo haday ahaan lahayd in mataqana deegaano badan oo ama tuulooyin badan oo degmooyin aan ahayn waxa jiro ayaguna koray oo heer degmo gaarayo population koodan uu number koodu aad u koray sidii marka arrimahaas oo dhan looga shaqeyn lahaa bulshada reer Jubaland isku tashi guud u sameyn lahayd taas weeye stage-ka hadda mataqana Jubaland ay taagan tahay marka guusha iyo gobnimadu waa nagu soo socota dawladda federaalka Soomaaliyeedna maanta ma ay haysato waxay cuskato maanta baaritaan hadii la sameeyo oo adinkiina ikhtiyaarta Soomaaliyeed ee gobol walba iyo state walba oo dalkan ka soo jooda baaritaan sameeysaan maanta ma jiro meel saddexda gobol ee Jubaland looga soo horjoodo doorashada maanta ka qabsoomaysa Jubaland ma jirto hal qof ah oo maanta intuu soo istaagay dhihi karo arintan ma shaqeynayso ma jirto aan ka ahayn xafiiska prime minister iyo maxamed oo kanaal siyaasadda ah walaal ku soo celiyay maxamed wa maadsan tahay wa maxamed oo en dark force iyo kaadi mubarak baan ka horaysiin kadib dark force iyo xalanaan isku xujin mubarak soo dhawow waxaan ka hadlaynaa waxa hadda Somali discourse ga dhaxyaalo u badnayd un arintan hadal haynteeda en marka soo dhawow ee iga yara horaysiin qof hawl yar baan qorayaa insha Allah ay dark force soo dhawow hay nadir awali mخلص tamam waqs assalaam ya adiga muqtar iyo inta madasha ku jirta aniga doorashada Jubaland ba ku ekaanaya marka horta marka hore laba arimood baareeyay inaa ilaamiyo
horta dalkeena dowladnimadiisu waxa way khatar buu ku jiraa. Waxa arkaysaa dadka Soomaaliyeed oo gudaha ku jira adeeg bay u baahan yihiin, adeeg dowladnimo u baahan yihiin. Wasaaradaha ugu muhiimsan ee dalka kulligood waxay ku mashquulsan yihiin doorashada Jubaland. Looma dirsan meel ay kasoo gasho ma jirto. Waxaan aragnay oo spaceyada maca imaaday wasiiro ka socda wasaaradda cimilada, qaarkood ka socda dhalinyarada sportska. Waxay ka hadlayaan waxyaabo cajaa'ib weeye. Waa raggii lagu talagalay siyaasadda dowladda inay beddelaan u beddelaan hab action ah oo dabaqa oo wax ka bedesha nolosha muwaadinka. Waxay ka hadlayaan gararka iyo midabka iyo siduu u egyahay madaxweynaha sawiradiisa kala duwan. Waxay ka hadlayaan waxyaabada aan suurtagalka ahayn, marka waxay ku tusanaysaa dalkan jihadiisa meel khaldan inay ku socoto. Arrinta labaad aan isleeyahay arrin khaldan waxa waaye, dalkan hadda federaal weeye, nin walba qabiil buu ku abtirsadaa, mandaqad buu leeyahay. Yacni hadalka in laga laxlaxda ma fiicna. SSC doorashay qabsatay, Somaliland doorashay qabsatay, Puntland doorashay qabsatay, inta kale hadday doorasho ma qabsanba. Intaas doorashada aan soo sheegay oo qabsatay, qof walba aragti buu ka lahaan karaa, opinion buu ka lahaan karaa, uu ka faaloon karaa, qof buu jeclaysan karaa oo musharaxa. Laakiin talada markaas u dambeysa waxaa iska leh dadka meesha mandaqadaasa. Ani waxaan isla leeyahay Jubaland faragelin cad baba iska badaf dowladda dadka Soomaaliyeed intooda badan ku hayaan, oo ay isleeyihiin anaga ka talin karna, anaga ka xukumi karna. Laakiin arrintaas waa muhiim in la fahmo in Jubaland xor ay u tahay ayada doorashadeeda, oo aysan cidna waxba uga sugin. Arrinta saddexaad oo u baahan in la bayaamiyo, muddada ay ku qabanayaan doorashada Jubaland ayaga xaq u leh. Kuma qorna dastuurka federaalka, kumana qorna dastuurka Jubaland 8 beri iyo 8 beri iyo 8 boqol beri. Inta lagu qabanayo dadka reer Jubaland bay u taala. Waxaa aragteen processka sida loo maray, oo quruxda badan, odayaasha soo xiludooda, soo qoritaankooda, baarlamaanka dhamaystirkooda, doorashooda gudoonka, sida lagu kala baxay maca haddii aa aragtay labada ku xigeen tirooyinka sida maca isku dhawaayeen waxay ku tusanaysaa maca isxifaaltan inay ku jirtay doorashada. Marka runtii haddeerna waxaa dhiman un musharaxiinta madaxweyneyaasha khudbadahooda iyo doorashada, taasna waxaa rajeynaynaa inuu Ilaahay si nabadgelya u dhamaystira. Marka xaqiiqadana waxaan rabeynaa kusoo dhamaystiro, dowladda federaalka dal burburay baa anaga kasoo kasbanana unbaa haddeer ku jirnaa. Dowladda federaalka waxaa ku jirta gacanteeda waa waxa la yidhaahdo aqoonsi caalami ah oo legitimacy ah, iyo dadka Soomaaliyeedba u aqoonsantahay inay dowladda federaalka ay tahay. Laakiin ma haysato awood authority ah iyo socodsiin ah oo ay isleedahay waxay rabto iyo sida ayada waxay rabto ay ku dhaqangeliso. Wax kasta waxay ku dhaqangelin kartaa waa heshiis siyaasadeed iyo dadka inay isku raadiso. Dalka awooddiisa waa kala tagsan tahay, meelo badan bay taalaa. Dalkan waxay u baahan tahay in las aqbalo, kalsooni la isku raadiyo, dadkan taladoodana wax lagu weydiiyo. Laakiin in la yiraahdo baarlamaanka hadda wax walaalayaal, baarlamaanka haddii la yiraahdo, inkasta aniga aan aaminsanahay tirada inaysan hub process saxa oo dahfuran aan loo marin, haddii la yiraahdo 170 bay codaysay, 230 baa codaysay, ma samayn karaan inay deegaan doorashada intay tagaan meel kale iska badaaf inay kasoo dhaqangeliyaan? Maya. Sababta meesha ay ku laabanayaan waxaa ka jirta xukuumado, waxaa ka jirta authorities kale oo dadkaas u adeega. Haddii dadkaas marka aan heshiis lagu ahayn lama dabaqi karo. Marka runtii waxyaabaha dalkan ka socda waa khatarteeda. Marka markastaba dalkan ma hareer mari karno dastuurka noo taala iyo waxay noo taala. Arrinta ugu dambeysa labada arrin aan kusoo gabagabeynaya waa nagu dheeraada raali ahaada, waa arrinta koowaad oo ah in in la yiraahdo madaxweyne Axmed waqtiga ka dhamaaday. Laakiin at the same time doorashaha qaban processka xagga ku jooji, noo soo laabo, xamar nala fariisto, madasha wax nala saxiix, doorasho qofii cod nala gaarsii. Yacni sharciyadeed buu markaas intaas ku qabanayaa marka aad tiraahdid waqtigiis waa kaa dhamaaday. Maya, heshiis siyaasadeed buu ku jiraa. Waxaas wax internationally weligeed maca dalalka oo ku dhaqma boqortooyada aan ku dhaqmin maca. Kuwa oo dictatorship regimes ku dhaqma maca aan ka jirin weeye. Waxa la yidhaahdo sharci daraa ku jirta, laakiin heshiis siyaasadeed baa ku joogtaa. Marka waxaa waaye dalkan waa la isku ciyaaraya. Arrinta u dambeysa aan rabaa inaan yiraahdo waxay tahay
dadku wax badan qabiil lenses bay wax ka fiirinayaan. Anaga dowladnimadeena structure kada baa ah qabiil, nin walba hab qabiil buu meel u degan yahay. Madaxweyne Axmed laakiin ma ahan sultaan, mana ahan oday dhaqameed qabiil. Waxa waaye waa madaxweynaha dowladda Jubbaland oo haysta sharciyad, ha noqoto mid deegaan, mid awood dowladnimo iyo mid xukun ah. Marka taasaana lagula ixtiraamaya, haddii marka xukunka lagala wareegana madaxweynaha Jubbaland oo markaas la wareega baa lala xisaabtamaya, haddii isaguna ku soo laabtana xaggaas uu shaqadiis ku soo wadan doona. Marka waxaan rajaynaynaa Jubbaland doorasho nabdoon, qurux badan, aan adkaysanno wax kasta oo sharci darro ana dowladda federaalka waa lagula xisaabtamayaa, laguna ogolaan karo inay ku xadgudubto dastuurka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa maasantidiin. Waa maasantahay. Mubaarak soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May lay maqlayaa mise codkayga siduu yahay? Halo. Aad baad u mahadsantiin dhammaan odayaasha meesha isugu yimi, in gaar ahaan waxaan salaamayaa intii soo qabanqaabisay oo odayga Mukhtaar ugu horeeyo. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Doodeennu kolley waa Jubbaland iyobay ku saabsantay arrimaha baryahan socday. Run ahaantii doodo badan oo isdhex yaacayo qaarna ay macquul yihiin, qaarna ayan de macquuliyadda ka fog yihiin. Oo waxaa la yidhaahdo culimada waxaan ka maqlay jiray akhristanka qofka been loogu aybaa la rumaystaa, qofka runta badanna been loo buu noqdaayo waxaa la yidhaahaa, war qofkan beenta badan layaa laga aamusiiyey. Waxaad moodaa in aynu dadkii Soomaalidu u bateen in wax walba marin habaabin lagu sameeyo oo la jahwareeriyo oo afarta koona inta laga istaago qaylo lagu bilaabo oo waa wareeyo halkan oo xaggano xaggano oo waxaan shaqaynayn maaragtay laga dhigo wax shaqaynaya. Maantii dad badanna way ugu fushay oo waaba ku yimaadeen, dee xilallo waa ku heleen, waana ku yimaadeen baddeed, oo masiir bayba ku heleen, oo hanti bay ku heleen, oo maqaam siyaasadeed iyo kuraas baaba lagu helay. Haddii aan usoo gondo noqdo hawsha maanta Jubbaland, waynu ognahay dee dooda ugu badan ee ay dadka qaarkii la yimaadaan miiska waxa weeye Axmed Madoobe waa uu nala socday, haye arrimaha waxbuu ka saxeexay, haye kadibna waa naga baxsaday. Okay, haddaynu toodaba u raacno oo aynu toodaba anigu aan dee u raacba, okay, hadda nin baan kontaract la galay Mukhtaar Alaskan. Waxaan ku yidhi war Mukhtaar uu booskaas isagoo hay-ad dhisma ah haysta, waxaad rabtaa inaad ii dhisto oo iigu dhisto lix bilood gudahood gurigii, dhaqaalihii iyo lacagtuna intaa wey aanu kala seexano. Oo uu Mukhtaar gurigii ku dhisi waayo lixdii bilood oo aysan nabdhaafto, horta kontaractigaasi waa burburay oo waa jabay, waxba kama jiraan weyn. Doodaydu waxay tahay horta waxa Axmed Madoobe saxeexay uu kula heshiiyey, wax ka dhaqaaqay iyo wax ka hirgalay midna ma jiro, oo halkaasuu kontraktigii ku baaba'ay oo labadii shir ee ugu dambeeyeyba sida hala sameeyey sanadkii horeyd in la qabto maaragtay deegaanada local governmentiga iyo waxa hala qabto shaqayn weydi shabaab lala dagaalamo xagga ciidaha shaqayn weydi wixii oo dhan markay shaqayn weydi hadda iyo kow zero ground aynu ka bilowno aynu samayno guddi doorasho iyo marka wey marka oday uu yidhi war waxaan ina fiisanaa xaq buuna uu leeyahay. Qodobka labaad waxa weeye dalka Soomaaliya waynu noqonaa inta uu yahay, in dadka qaarna shaabada gaara lagu dhufto, dadka qaarna la yidhaaho maaragtay iyaga aan la eegin oo ilbasaa loo saarin waa arrin cajiiba weeye. Jubbaland stateska Soomaaliya ka mid ah, ama Somaliland haato, ama Puntland haato, ama haatuba whatever midkuu doona ha noqdo, qaarkood dee doorashadooda dowladna ma farageliso umana imaan karaan oo tii ugu dambeysay Puntland ka dhacday ama Somaliland ka dhacday qaybta waqooyiga, dee dowlad faragelin karta iyo cid u imaan karta iyo cid wax ka sheegi karta iyo cid ay aqoonsi uga baahan yihiin iyo cid aqoonsi siinaysa ma jirto. Wuxuuday qabsadaan Jubbaland kuwaasun bay la mid tahay. Oo maanta Jubbaland la oran ma aysan nafkiis doorataba dowladda federaalku aqoonsi ha siiso oo meel ay ku qoran tahay iyo meel aynu ka aragnay midna ma jirto. Marka waaliyaha socdo oo aada oranayso war dalkan xaggee maaragtay se wax u socdaan ama hawshani maxay tahay oo mucjisada ah. Run ahaantii waxa weeye waa ayaan darro weyn oo Soomaaliya ku habsatay,
مرحلة دمانت لما ريال الدد بس هلا وهيستي جود ملو بعلاقة مع جود ملو صدق أي أيوة وحوس عضان مركع نول بكثيرسه وربحين والبناء دنا وتقولون فريسة على آخره وحد أركيسة إن ماشى لما ريال ميل هلس بمن أيتها ورنمان كمانت وح عجيبة أردت شلي علي على روحه برلمان كي الصومالية وحير كي شر الدتينت أمضى الصومالية هرتيلة بعندما انت شو استعجب بيوحي لها وفسير هذي سيداب وراها اللي كرا امباسطور يلي صوماليا ووضع سيداب وقاعد اللي كرا شدد انت الوقت انت سيد او ايسو صوصفين وادالك ناشي برلمان كسيوي وحي اللي مالك هاسو كود دوليا وكو صحية انك انك انوالان ايو سيرك اللي شيغي الدمضا يوحر وقاعد اللي عقيت الله اوكي مالك هاديب اي ساعتها صومالي سيد الدكومين هشين كرتو نوال بنا ديغان بوليه و إلهي كو أبورو مكني نوال بنا ديغان كيسي سيدو وصم يسان لعام وو حيسان مباركو أرين مهيمة تاواتي بل هالكا سؤالان كاوي ديو مركان كان لين حدا حل لبانا دو قويقا تستورك وحاكو قرن تستورك ان اللقو ريرسيها انتاسو سنو waxa ku qoran qoblada waqooyiba inay gooni ka yihiin oo gooni ay ka yihiin haddana dad xil dibaana oo leh metelaadoodan leenahay ba qodob walbana raba inay ka codayaan taladi ku dhagan at the same time no han maglisa dastuurkeena maba quseeyaba halka bal marka bal arinta bal aqliyan iyo sharciyan siday isu qabanaysa hadii dastuurka adiga uu ku xukumeen laakiin adigu aad noqoto qofka king maker ka ah adoon ku xukumeynin aad u codayn karto aad diidi karto xukuumadda aad wax ku qabsan karto haddana deegaankaagi ka shaqeyn dastuurkan adiga laga soo dooran karin bal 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 hawsha bal bal maxad ka dhigi may dawladda horta waxa weeye dastuur kuma tilmaami karo oo deewaa wax afka iyo maarta saynta inta la iskaga xiray uu nin waliba doonayo sida uu rabo inuu u dhigo qaabkuu rabana uu maaragtay u sameeyo u falo inkastoo hadda dee la sii baabiyo la sii bedelay oo had awal buu wuxuu yidhi hadduu go'ay buu yidhi hadduu go'ay ninkii awal baaba laga sii dayrinayo walaal waxaan ummadda isku jahwareertay si uun ha loo yeelo oo soomaali dib ha la isugu soo celiyo oo bal dastuurkan dib ha looga wada hadlo oo si wada jir ah oo waliba dee laga qaybgelinayo isima hadday noqoto ugaal hadday noqoto bulshada rayidka hadday noqoto maamul goboleed hadday noqoto oo si ballaaran oo mug weyn in loo lafaguro ay ahayd ayaa hadda waxaa la dhacay dee amarkan aynu arkayno nin leeyahay aniga hebel ugu yeela halkana saas ii yeela halkana kan ka reeba halkaasna saa ka reeba idinkuna kiinaas ka reebta maaragtay waa wax laysa siinaya give and take maaragtay adiguna hoo annaa aan kan hooyo adna kaa noogu dar marka wax weeye waa arrin mucjiso a weeye oo aad iyo nin ah bal eeg tusaale kaliya wax kugu filan nin aan tegi karin xataa the coming 10 years-ka soo socda sida ay dee wuxu socdaan indhaha ilaahba wax walba hayo qufuro raxiima laakiin nin aan tegi karin ba tuuladii iska daaye agagaarka meeshu ku dhasha xataa aan mari karin ayaa waxa lagu leeyahay waa guddoomiyaha muxuu ahaa mahdi guuleedu waxa tahay guddoomiyaha halkaas hadee marka waa ayaan darooyinka dalkan ku dhacay ee burburka u horseedaya dalkana dib baa loo wadaa in loo celiyo ujeedada meesha ka socotaa markaad indhaha ku eegto fayow dalkan in la kala diraa la raba oo aynu dib ugu noqono 1990 iyo meelihii magaraysa wixii la oran jiray hoggaamiyo kooxeedyo iyo wixii bilow hor leh ayaa ninkaasi hadduan ilaahay ka qaban ummadda ama dalka laga qaban wallaahi meel adag baa laga raadinayaa anigu markii hore waxaan ku taageersanaa oo isla warbalinkan waa oday u daayo cagaha u dhigo oo balbuuq ha laga daayo laakiin hadda markaan arkay qaabka ay wax u socdaan iyo sida ay wax loo garaan garanayo